madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay warshad soo saarta naqaska, suuq weyn oo laga dukaamaysto, iyo weliba warshad iyana soo saarta biraha. munaasabad ballaaran oo lagu qabtay deegaanka Bikaduus ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti waxa uu xariga ka jaray warshad soo saarta naqaska oo aad ay u isticmaalaan dhaqaatiirta waddankani jamhuuriyadda jabuuti, gaar ahaan isbitaalada waaweyn, waxaana naqaskaasi uu qayb lixaadle ka qaadan doonaa hannaanka horumarineed ee waddankan marka loo eego dhinaca caafimaadka. madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale isna dhagax dhigay suuq weyn oo ay ku dukaamaystaan dadka reer Jabuuti, halkaasoo noqon doonta suuq qayb ka qaata hannaanka ganacsi ee waddankani jamhuuriyadda Jabuuti sare u qaadistiisa. madaxweynaha ayaa waxa sidoo kale uu dhagax dhigay deegaanka Nagaad warshad soo saarta biraha, taasoo madaxweynuhu sheegay inay noqon doonto warshadda ugu weyn marka loo eego dhinaca wax soo saarka waddamada Geeska Afrika ee biraha. madaxweynaha ayaa munaasabadii uu ku dhagax dhigayay qaybaha si kala duwan waxaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Cabdiqaadir Maxamed Kaamil, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo weliba golaha xukuumadda iyo xildhibaano, waxaana dhinaca kale iyana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo weliba shacabka. madaxweynaha oo goobtaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu ka warbixinayaa ahmiyadda ay leeyihiin dhagax dhigan warshadda iyo weliba suuqan iyo qaybtan kale iyana soo saaraysa warshadda biraha. munaasabadani aniga oo ka faa'iidaysanay waxaan aaminsanahay in adduunkan maanta la joogo ay jiraan weli dad ilaahay wanaagga ku munaystay, dad waxa ay helayaan jecel inay bani aadamkana uga faa'iideeyaan. dadkaas adduunka maanta si loo helay way yaryihiin. Dr. Moraes ka mid yahay dadkaas. waxa uu yidhi mashruuc kastii oon sameeyo waxaan ugu talagalaa qayb khayraad, qayb dadka masaakiinta aan wax ku siiyo, qayb aan ugu talagalay wixii bulsho weyntu u baahanta. dalkeenna marka uu soo degay anigu meesha ayaan baan u yeeshay inaan warshadiisa soo daawado Dubai. waxa uu dalkeenna ka sameynayayna taa Dubaytu ka weyn wey Afrika dhammaanteed warshadtaas lamid halkan baa ugu horeysa. iiba uu alla siiyey weeyaan iyo ayaan iyo shaqabadi uu shaqaystay. dadka maalqabeenkiina marka uu mutawaadica yahay, marka uu jecel yahay inaa aqoontiisa iyo kartidiisa lala qaybtamo, dadka waxbuu dheer yahay baan leedahay. marka dadka ducafada ah ee masaakiinta ah ee da'da jooga eenan dad lahayn in guryo ay yimaadaan ay ku nastaan ay seexdaan ay wax ku cunaan ay lagu daweeyo oo wax lagu siiyo ayaan ku tabarucayaa buu yidhi, oo dhagaxaan dhigi doonaa goor. waxa uu yidhi meeshanaan joogno oo anagu saddex wasiir oo caafimaadaan la cifanaynay oo aan kari lahayn sida aan u hirgelinno, isaga ayaa yidhi aan naga qaada aniguyo aan alaabta ini hagaajiyo oo aniguna aan ku camal falo oo idinkuna 15 sannadood ee soo socota wixii oksijiin iyo gaas dhakhtaradu u baahnaayeen oo dhan dhammaantood si lacag la-aana iga qaata. waxa uu arkay balbala meel dumarku saqadley uho wax ku iibinayaanu dhulka ay farfadhiyaanu ayuu soo arkay. wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan u sameeyo suuq wax walba laga helo iyo dharka halkani lagu daadiyo dhulka ee lagu iibsho. kolkuu arkay wuxuu yidhi isiiya dhul aan suuq uga sameeyo dadkaasi. Mikael Cabdirashiid Barre, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.